بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أذبان الدين سلام يا بلشوين تصوماليا ترقية دمر ميلا الدنيا دعالي ذكي سبنتين بأ وعبد سلام جتلمان وبرتنس كغلي رسانية ما شاء الله كولو يلف ربضان بارين عيقة شراء طبعا سودو وضوال عليال إن شاء الله تعالى waxaan rabaa inaan nalka nuurka Soomaaliyeen ma sha Allah Allah ya barik fi inantaas waxaan naciima geedi magac miskiin kama aha waa asaasayaashii nimo qaran waa habla Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed ma sha Allah had iyo jeer u taagan Ismaaciil khayr adiganaad baan ku salaamayaa haashi yar adigana walaal guliyo gooni soo dhawaada anigu oran maayo hadana cabsana istimaanahay YouTube aan samaystay subscribe saara waxa ay raad dadka ay raad ciyaalkeer ee aan qaranimada waxa orno anuu nooc kasto buufinaya umada Soomaaliyeed cidba kuma tageeyo oo aan ku salaamayaa walaal Saciid Osman Roble ku YouTube-yada haystana waxa la aniga waxaan dul saartay aniga daay anoo nin Ilaahay wax siibaano Soomaaliyo waxaan ku dhay wadani Soomaaliyo xaalad baan waxa ma dhageystaba cidna aanu laaluush kama qaato ee dhaqaalahana ma sha Allah ma raasto laakiin awl horno waan walaal jiray kana noolanaya uligina saasana noolanaya laakiin waxa YouTube subscribe isar waa kuma shaqaystay mana dhageystaba waayo hadaan lacag yar qaalo soo galay iyo hadaan lacag yar waxa ka hadlo waaba la yeesanayaba aad iyo aad baan salaamay shartii khair ku ilow guliyo gubanimo aadna walaal soo dhawow ma sha Allah tabaan barnaamijkeygan waa kooban yahay insha Allah taala wuxuu ku saabsan yahay horta imika waxaan ka hadli doonaa aad iyo aad baan ugu xumahay fashilka Muuse Biixi kaga dhacay intii uu maamulka joogay hargeysa anigu horaan u sii sheeg waan uga digay ilaa waxba laga dhageysanayna aakhirka way iga dhageysan doonaan insha Allah taala waa Soomaalidu haddii dadku taa war gidaarkaas idin ku soo dumiyay ka bayra qaar mid ku xaasitay wax horeeyay aniga haygu soo dumiyay iska badaa haydu ku dumaba barnaamijkan aan horta galabtan u dhigan doonaa xogtiisii caawo soo dhameystir ay soo dhameystirmaysan insha Allah taala kooyaguna gabiguuduba war markay wax kaleba waayeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha is khilaafsan waa beentood wax laala wax ka jiraana ma jiraan waan salaamay walaal Allah ya barik fi soo dhawaada tabaan maamada Soomaaliyeed horta aanu nin Ilaahay labaana nin Soomaaliyeena waan isirkayguna waa Soomaali xaalada farabadan waa la socotaan waxaan u go'ay oo aan deero u noqday Soomaalinimo iyo calankay qabyaaladna bad idin daran maayo imi degimsana mabaqaba wax la hada xitaa qabyaalada ma dhegaysto xitaa wax la yidhaahdo Somaliland Puntland waxaanu caasu waxaanu aqaanaa wax Soomaali dib u dhigeeba oo aan wax laala wax faa'iido halka banaanka waxay keenay ee barta iyo baleeg walaal durta way soo garaacayaan waxaas u dhibay ku hayaan walaal waxa buuraha ay keenay waxa weyn quxuntinimo qarankayga bay ga burburay anuu halkan milihi laakiin Soomaaliyan leh meel kasto oo Soomaaliyana way magaalooyinkii aad iyo aad baan ugu xumahay in maanta dabcan dhinac la safan maayo halka uu wax isku leenaya ee ciil afoon iyo sanaag isku leenaya waa abtiyaashii iyo tolkay waa habar jecel iyo habaruni sadalka waa idin saafaya laakiinse kitaabiyo fara badan iyo waada fara badan xitaa maalinta ay ku sii socdeen waan ka hadlay wallahi qof kasta oo Soomaaliya ilaahow maca dhammaantood kuwa hargeysa iyo meelaha jooga iyo burcay xitaa kuwa salaada tukada anigu ma intukada maasha Allah laakiin kuwa maca dumarka mihiriya kuwa noocaas wuxuu degimsan baa jira wallahi mid kasta waxba u degimsan maalinta ku sii socdeen baan waxaan lahaa halkaa waxba ka soo bixi maaya anigu waan ka xumay maanta inay dad ku kala dhinteen kulli fidmi cinda geel la Muuse Biixi maan saaraya horta eed odhan isagala waayo nin dembiilaa oo dhiigya caba ayay waxay ku leeyihiin madaxweynu nooyo oo aan karaamaynana cali aboole ninkii dilay baha maalinta dhowta magacii waan garan waaya ninkii reer Borno waayo waa dembiile akbar dembiile weliba la isku wada raacsan mid kalena waa u dheerta aniga waxay doonaan igu soo dhaadaan walaa saaq baan noqon walaa hawiyaan noqon walaa daarood baan noqon maalintaan dhinto ee iilka lay dhigo saddex su'aalood baa la weydiinayaa laygu oran maayo may saaq baad ahayd dadkan weydiintoona laygu oran maayo ma daarood baad ahayd ma hawiyaad ahayd ma Soomaaliba waxan baa laygu oranayaa wax la yidhaahdo dabcan ayaa laygu oranayaa walaahi inaan beerin sheegay dimadiinu kubala mar rabuk diintaadu waa tuma
nebigaagu calayhi salaatu wasalaam uu kuma aha dee nebigeygu maxamed baan odhanaya, diinteeduna islaam baan odhanaya, kitaabkeeguna waa furqaan. Su-aalahaasaa la weydiinaya qof tukanaya oo ilaahay u soomaali xoog badana. Wallahi inaana soomaali whatsapp kowaal ma fure soomaali qabyaaladdu u xoog badana waxay ku odhanayaan. Wallahi maan ku dhashay su-aal baan weydiinaya, waxaan ku dhi war horta kaalaya reer tolkeyow iyo macaakuyna kitaabyada sitow iyo wadaadada sheegan imikaa dumarkii soo caayi doonaan ilan dumarkay khaldaan nimankan wadaadada afar afar dumara guursada anigu keligii baan ummadda soomaalida qofna ma dhegaystabe. Wallahi waxay doonaan ku soo hadla. Waxaan ku lahaa war dadkan aynu ku duulnay ee aynu ku duulnay dhulkoodii ku haysano ilan ingiriisku dhul inoomo inolamo imane. Ilaahay baan ku dhashay macaa daraawiish ahaa een xuquuqdoodii wallaahi meelo kale wallaahi meelo kale ka dilaacaysaa reeshada saxaabo wallaahi oo billaahi oo tolahi waa naga dhaartee iminka habaruna siiya habar jecla isdiliisee inaynu gebigeena way isku rogmanba waayo dulmi aynu isku wada raacsanay baaba jirba waxay kuleen haa mee waa siyaasad maa inta wada shirki furiyan waxay lahaan ma taqaanaa reeshaqa saxaaqo warniyo uma anaa waaran anigu keligii baan noqon doonaa insha allahu tacaala. Ummadda soomaaliyeed baan wax ku haayo wallaahi inaana beennay waxay ku leeyihin walaalaha ciilafuyn iyo garada isku dadka walaalaha ah ee ciilafuyn iyo garada aynu arrinkeeda galno laakiinse aynu xuduudka soo xidhno waariye bal xuduudka yaa siiyey xuduudka yaa kula dhulbahantaa degan niman harti la yidhaahdo halkaa dhulbahantaa siciid hartiya oo aynu badhni iibsanay ilan kuwan inoola jooga baarlamaanka iyo cali khaliif galeedhi waynu iibsanay waa gardarada haddaan reer sheekh isxaaq oo dhan nahayba waxbaa kala saarina garxaajiis habar jeclo sacad muuse nin la yidhaahdo waxaan oo dhan isku wada dara walaalayaal culimada aqoon-yahanka gabyaaga ciyaalkee raaya afarta kelmadood isku hagaajiya waxa oo dhan waxay isku wada raacsan yihiin war magaalaa dhulbahante miyaanay iyagu soomaali ahayn miyaanay xaq lahayn dadkan dumarkoodii la xidhayo allaahu mustacaan la xidhayo deegaankoodiiba lagu haystaba oo deegaankoodiin leenahay gar iyo gar daraba Soomaaliland bayn marka ama kitaabo waaweyn soo qaata ama mid 500 oo beeja soo qaata ama barta isugu taga wallahi baan waxba ka soo baxay dadkana waa isku diraysaan waayo marka Sacad Yunusiyo ama maanta Muuse Ismaaciil baaba islaynaya iyo Biciida Basanbuur daadar cuquba idin ku socotaba bal nin kuda oo reer sheekh Isxaaq maxaa loo waayay ilaan qadiyadu di waanigi xitaa afardi ka tirin lahaa qadiyadu madiinba modeelkay ku qoranta dadku inay adeecaan dimuqraadi gaalqoray oo war dimuqraadiyad wax noocaasa dirhamkiiyo mashruucyada dahab shilka qaado degalkaaga dhaafo degal kale ku duulba deerkaaga dhaafo degal kale ku duulba oo dal kale doona miya dollarkiiyo mashruucyada dahab shilka qaado dadka soo bireeba gam dhulbaanta halalaayo sooliye sanaag inagaale Soomaaliland wax la yidhaahda baa jirta war waxaan waa isku wada socdaan aniga waxay kala qaadqaadinay anoo dee qabiil laga hadlay dee habar jiraan ay la soo galina wallahi laakiin seenaydan ilaahay baan ku dhaartay codku walaal wii dheeriyay dadku aad dadku codku mid ka gaabeen qof baa halka codka dadu ka gaabeen war waxaan anagu dagaal ma laakiin runta la igu haysta runta wax la yidhaahda waa waxa aniga la igu haystaba cabdi sanan maxaa runta uga hadlays anigu kanan arkaya ina halkan isku wada raacdaan oo la yidhaahdo habarin spice lanes habar jeclaas wallahi saacad muslim aan dhubis lanes inay arab inuu saaqbay isku rumi waayo dulmi bay waxay dhahaan dulmi baan diin oo dawladda siyaad barre ayaa dulmi nagu sameeyay oo dulmi baan diin iyaguna ma dulmi bay sameeyay oo isku wada raacsiinba sheekh iyo shariif koodaba mid sheekh noqonaya mid shariif noqonaya hadaan ka hadlana nin waalan baan hadaan ku dhahdo war sool caynabay joogi jireen dadkana beer bay joogi jireen garaadoodi meeyaan afartana lacagta siisaana indhaindho iyo baashe hebel xasan cadde iyo wax la yidhaahdo allaahu mustacaan ii sheega iyo kuwan dee xagla toosiyeyo war dadkan majoritigoodii haweenkoodii dumarkoodii raggoodii dhallinyaradoodii dee ma ogola markaa sool dee kaa kaalaya waxaanaad sheegaysaana kitaabku ma wuxuu u shaqeeyaa reer sheekh Isxaaq halka wax ka khalday maan idin sheegaya hadaba ee salaadu ka xirmilaaday waxa weeyaan dulmiyan kuwada soconaaba carwaa taase waxaa ka soo baxan horaan idinku sheegay muuse horta isagu dee qof mab ma ahaba oo hogaamiye lama odhan karo waayo waa dembiile 1994 samaroon buu laayay sida ma waxaa leh 91kii ama 90kii samaroon buu laayay 1994 abtiyaashii buu leenayay aniga dhakadaha igu sidanina wuxuu aa ninkii lahaa
beentooda way karinayaan anigoo wax dili kara. Duco qaadan maayo degta guriga haysodo haycharo oo weliba maasadii hadraa uu ka soo qaadanay. Shalay buu ahaa. Maantana waxay ku leeyeen waa madaxweyne oo ka baydho waa noocaas oo dee waa diin isaga oo samaysateen. Marka anigu umadda horta halkaa intii dhimatay Allaah raxmaanka ha u naxariisto. Inta dhaawacantayna Allaah raxmaanka ha booga dhayo. Laakiin se dulmi marka la wado, dulmigu adigu kugu soo noqonaya. Meeni ceeb ahayn Ilaahay baan idinku dheershay Soomaali. Keligiinnu waana baa la haystaa. Wallaahi waan idinku celinayaa. Anigu dee horta reer shaqs ha qaar waxay haystaan min aan miyir qabo. Qaar badanna. Wallaahi qaar tukanaya xitaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Iyo mid kasta horgalayaasha walaal ii wey waa wax ma garanayo. Ayaa waxay ku oranayaan Cabdisalaanow. Maya maya waa halkay ka xidhmilaa. Dalay ka xidhmilaadaana idin sheegay ma doonaysaan dee. Xaggee la maxaa habar Yuunis iyo habar Jalo is dhalay oo Sacad Yuunis iyo Muuse Ismaaciil iyo Biciid oo weligoodba sanaag wada degi jiray. Mushkiladu halkay ka socoto kuma sheegayaan. Haddaad ku taa waar mushkiladu waxay ka socotaa. Soo ninkan dulmiga isku wada raacnay. Soo ninkan laascaanood guriga la dul taagan. Soo kan inanka Gabiil ka yimi. Iyo inanka Baligubad la ka yimi iyo Burca ka yimi. Uu dadka xoogga ku haysta oo halkaa ku dulmiyo. Waxay ku oranayaan meel waa been oo meel sidanaad. Dee idinkuna waa waalintinadaba. Marka ha ka yaabina shalay taa Ilaahay baan ku wax lala yaaba maanahayn. Dhaar bay wada maray. Maxay ilaa suldaankii guud ee habar jeclada. Kii abtiyaashay. Anigu ma idinma kala jecli. Ama abtiyaali sheegta ama tol ii sheegta. Waxa allaale waxa doonaysaa idinku hadla. Wax allaale wixii idinkaa lidin dhahdaa waxa. Kitaabiya wada maray. Wallaahi kristaama jaamaca inaanu waxaan samaynayno. Ilaahay iyo cadaaladda looma dhawaanayo mooto cadaaladda laga carareeyaa. Kitaabka ma habar jeclaa u maraysan. Ma Isaaq baa u maraysan. Isaaq maanay Soomaali ahayn. Nimankan aynu ku duulnay ee dhulkoodii gardarrada ee aynu leenahay waynu soo photocopy gareyno talabaad. Meel Ilaahayna direen war daraawish ma bay taageerin baday Soomaali ee macal Ingiriiski may taageerin. Ingiriiski nimankan waa bay diideen oo intaas oo kuno nin baa ka dhintay. Waa kuwii sayidkii daraawisho taariikhdoodii dee shalay bahay. Ilaan dadku ma waalne. Marka kuwana waa la diidayaa waxa la yidhi war waa dad iska minority oo meeshan ku haysanaa oo sidaasoo dee inaguna aynu heshiino oo waana wada qabyaalaystaa. Hataa qaar baaba waxay u samaysteenba. Walaal qabiil ma sheegaye. Waxay u samaysteenba. Qabiil dee aniga hela soo galin qabiil. Caaganow adar aniga qabiil cidna nagama xigteen. Laakiin waxaan sheegayna marka qabiilku dulmi isku wada raaco ama iyaguna doonayaan inay wax kala durugsadaan reer shaqs caaqdaba khaldayn. Anaga ka soo jeedno hooyadee baa abahay baa intaa dee ma doonayaan waxay ku leeyeen dhul aanan lahayn baanu gar iyo gardarraba filimkayaga aanu ku marsanayn iyo wax raado Soomaaliland baan iyagoo wada gaajoonaya oo dhibaataysan wallahi waa soo dalayn doota maalin dhowto waxaan maqlaysna maanta in Miraa wuxuu diiday in Muuse Biixi la kulmo marka horeba dulmi baa lagu kulmayaa kana waa aniga iga bayd kana waa adiguna iga ka warne uu Ilaahay miin dilaya Soomaali baynu nahay Soomaali waa mid federaalka Soomaaliyeed aanu qaadano Burca iyo Hargeysa waliba gobolka toog dheer oo dhan ma wada degin. Buu hoodlaa ka mid ahaa. Buu hoodla inagu deegaan ahaan uma wada degin. War intan inagu aynu deganahay intaynu iska dayno xitaa ragga awdal aynu faraha kala baxno. Soo layno faraha kala baxno. Sanaagna inta ugu badan inagu inaan degin. Laas qorayle, badan le, hadaftima le, deegaanka ballaadhan le. Aynu faraha kala baxno. Qadiyadu diin maaha waa been. Waqtigeenna waan iska lumin. Idinkaana naga lumiyey. Waayo markii aad Burca qabsateen iyo Hargeysa 1991 waxa la yidhaahdo Allaahu Musta'aan mayd madaxweynayaal noqotaan. Anigu dee cuqdad ma qabo. Xanuunkiinana ma qabo. Hayla soo galina. Qaar baa halka waxay ka soo galayaan. War reer Hebel waxa war reer Hebel ku dee diin maaho aayad maaha. Wallaahi anuu baa igu soo dofeel doontaan. Sayidkiiba waxa la odhan jiray horta in la yaabi maayo. Sayidka leftigiisu markuu waxaan ka hadlayay xilli bay marba meel bay maraysaa. Waxay ku lahaayeen. Waa nin waalan. Waa nin sidana maantana dunida oo dhan baa isku wada raacsan inuu saxsanaa. Xitaa gaalkii cadaanka ahaa uu Ilaahay la dagaalamayey. Ingiriiska baa waxay u sameeyeen waxa la yidhaahdo Allaahu Musta'aan. Taalooyin bay u sameeyeen. Waxay ogaayeen inuu ninkaas saxsanaa. Isagaa saxsanaa. Maantana idinku waa waalantiin. Qabiil qaran ma noqonayo. Habar jeclana qaran ma noqonayso. Dowlad ma noqonayso. Qabiilkan kalaa sheegaysaana dowlad ma noqonayo. Waxaa isku leenaysaana waxa weeyaan dulmi kitaabkuna uma shaqeeyo. Anaga Sheekhdir, aniga hay'adooda Sheekhdir. Oo aniga halkaa igu yimaado, wallahi waan u furayaa telefoon baan kala hadlayaa. Su'aal su'aal oo qoruma weydiinaya Sheekhdir. Waa ninka taan Sheekhdir oo kaasa noogu weyn iyo kuwa kale. Waxaan ku dhahay warniyow maxaad ka qabtaa dadka lagu duulay ee gobolka Sool degan ee aan qadiyadana ogolayn. Su'aashaas oo qoruma weydiinaya, hayga soo jawaab.
dabcan haddii dee run laga hadlayo waayo kitaabka iyo diintu uma shaqeyso qabiil qura qabiilkeegu qura uma shaqeyso maanta qabiilkeegu islaalayaan ceelafoyn bay isku dilayaan qoyaaca labada reer hala kale masaa shirkii waxay ku furanayaan oo shirkii dhammaabay ku furanayaan waxa la yidhaahdo xuduud kale aynu difaacanno oo gacantanan xuduud qor xuduud kameega leh xuduud kale ha la difaacdo dadka walaalahaana ee islaayay ee qoyska iyo qaraabada waa run soomaalidhu waa qoys iyo qaraabo dhurmaantana waa qoys iyo qaraabo marka imika labadan reer aad ku mashquulsantin lay waa dad walaalaa waa inan yaabtigii dee koonaba waa inan yaabtigii inan yaabtigii maxay diintu ka qabtaa oo gurigiisa inta lagu doontay fikir aanu qabin oo aanu taageersanayn oo aanu ayisanayn la doonto waad muuse bixiya adigoo ku ixtiraamaya iyo nimankan kale askarta wallahi inaan anagu waxba odhan maayo laakiin caruwaa taasi waxaa ka soo baxan maalinba maalinta ka dambaysa dulmigu wuu sii qarqarxaya ceelafoyn baa ku shiraysan ceegaag bay ayay ka dhacday shalatana kitaabyaa gacanta marsateen oo intaa kitaabya laydinku dhaariyey de waa dulmi dulmi iyo xaaraan iyo cadaalad darro wallaahi inaanay horumar keenay weligiinba wareera ama odayaasha ugu waaweyn sheekhidiina ugu kuwa masaajidada oo dhan dareeriyo halkaas ugu keena war cadaaladda ma usoo noqonaa marka inaguna cadaaladda usoo noqonanahno war anagu reerkaas qudhan federaalka iyo dowladnimada iyo soomaaliya aanu ka qayb galayna dadkan kalena dhulkooda waanuga soo baxayna kibirna ma wadno waayo dulmigu waa wax isqaban maysade inaan idhaahno dulmi baana lagu sameeyey oo dulmi baan inaga waxaan dowladdii soomaalinimada iyo soomaaliya unacna inaguna aan dulmi samayno marka yaa ogol hablaha lagu dhaawacayo maalin kastaba rasaasta lala dhacayo laascaanood iyo gobolka laa sool iyo dadkan dulmiga ku wadno ee aynaan saami u ogolayn ee aynu afar cadaqaata soo kaxaysanay ilan waa cadaqaatayaal inagu waa tigii dowladdii soomaaliya ku jiray waxaanu jirnay annaga maaha dee kuwana iyaga maaha markaa intaynu kuwaas soo kaxaysanayn odhayno mee noocaasi nooca wallahi baanay dhacayn anugu waan ka xumahay runtii laakiin waxaan ogahay dadka maanta islaynaya ee inanka iyo abtigii iyo sodoqiyo sii digayso ah waxaa koos garaynaya muuse biixi iyo xukuumaddiisa iyo dulmiga la ysku wada raacay iyo xitaa kuwa social mediaha ka qayliya ee iyaguna qabyaaladaystayaasha kale ah ee doonaya inay reerkooda qudha waxu doonaan bannaanka iskeena calanka soomaaliya fifa soomaali baanu nahay xukuumaddeedu waa soomaaliya qabyaaladna balootaas wax lagu gaado annagaa qabyaaladaha idiin bilownay soomaa soomaaliya kuinan kale xtinkuna gel mudug iyo imika waxaana idin ku cusuba puntland iyo hirshabeelle iyo waxa la yidhaahdo koonfur galbeed war annagaa idiin bilownay oo leelen wax lanta halkaa la baxayna jamhuuriyadda barakaysa waxnu annaga madax iskuluuda jirnaba dhaarteedu xitaa wallahi baanay inaanay mid wallahi shaqaynayn marka idinkuna annaga wax nagu qaato casar ha idin noqoto xukuumaddiina iyo dowladdiina taageera taasaa qarnimadu inoogu jirtaa sharaftu inoogu jirtaa wax ka hooseyna waxba waayo ismayn dhibuuxinaysaan annagu maanu isin dhibuuxin weyn waxaynu iskuun dhibuuxinaynaa inaynu qarannimada istaagno oon dowladnimada istaagno halkaasaynu iskuun dhibuuxin doona fashilka koowaadna waxa leh halkaa waxaa ka dhacaya muuse biixi baa leh waayo isagaa la yidhi madaxweynaan ahoo dadkan madaxweyne noqo muxuu tegi waayey maalin qura ma tegey oo ceelafoyn iyo dhulka dadku isku laynayaane dadka ehelka iyo qaraabada isagaaba isku darayabe muxuu yidhi nin dawey laleeyahay dembi uu bedh leeyahay isagay u daranto deebaaqda milal kale in la daaro ma ogola haddana muxuu kale yidhi hadraawi gaas bay ku darayaan meeldaad u baahnayd wallaahi gaas bay ku darayaan maalin kastaba halkaa waayo halkaasay ku shireen qolo waxa war bal inagu inagaa iskuba xoogaaye dee inkastoo waxaan aanay jirin oo reerba tahayba niyo waxaana la siiyo oo arrimo noocaas ka malefan muusahaan daraab muuse madaxweynena ma noqon karo hogaamiyena ma noqon karo intuu joogay afar jeer baa bartaa la isku dilay iyadoo dhaara ka dhaceen isagaana waxaan oo dhan koos karaynaya ninkan meesha anigu waan horaan idinku sii sheegay inuu waxba iga akhrisanaysaan horaan idinku dhi intaanu soo bixinba wallahi inaanu kaaso hogaamiye noqon karin kaa waxa ka soo jiiqjiiqlayna waxa weeyaan inaynu isku baabaanaba dulqaadkeedii ma laha dabeecaddeedii ma laha hadalkeedii ma laha raganimadeedii ma laha mad aragta nin hogaamiyaayo afar inaa taga salaan cadhaysanba maalinta hore waydinka ogaa markuu hadlaya muxuu lahaa jamhuuriyadda federaalka ee somalilan cadhaa ka muuqanaysa jamhuuriyadda federaalka ee somalilan war soomaaliya dee federaal oo maalintuu 18 may ka gudbadinayay shalayta maru wax ka hadlayana muxuu lahaa annaga north america iyo au waxba nama siin karaan au yaa la dhahaa african united baa lahaa eu isagoo ka wada waan ku dhigay walaa qofkaa soo garaacaya waa ciyaalkiisii arabay soo garaacaya marka walaalayaal ummadda soomaaliyeeday waxaan idiin sheegayaa iyo kuwiina waqooyiga joogooba ninkaa odaygaa ee maanta meeshaas bilo yar hadduu
sanadka la sii joogo nasiib baa baan lahayn. Wuu isu keen dirayaa, waa dulmi wale, waa dhiigyacab, waa raggii dadka dulmiga u geystay shalayto raadkiisii baa qoyin dadku u laayay. Marka haddaad dulmi isku raacaysaan isku raaca. Maalintii hore maalintii 8 March ee hadii jar waxaan ahday Women's Day-na maalintii ooyinta buu rugay ba. Waa ilo fashil weeye. Horaan uga sii hadalna ciyaalkii Nareemka iska soo qeyqeyliyo. War horaan kan u sheegnay isagoo soo bixinba. Aan warkan idinma wadi karay iska qabta. Xitaa waxaba yara dhaamiyay malaaci raaba oo diblomaasi wax noocaas dhaamiyay. Marka maantana de waa kaase balcar waa kaase waa xalliyo intaa yar deenu sacsila oo qurux badan. Wad arkaysaan Itoobiya meel iska cayna wuu xallin doonaa insha Allah tacaala arrinka horumada iyo Soomaalida dhigta biye. Laakiin Muuse ni aftaagayo aniga wax dili karo ducaa qaadan maayo wax warada reerada waxaan yaano keenay. Kani waa fashilan yahay, fashil weeyaan, waanu ina dhaafi doonaa insha Allah tacaala. Codkarna ma aha, hadalna ma yaqaan, xal ma keeni karo, aan ahayn waxbaan dilaya iyo dhibaan geysanay. Dhibaatada kale jirtaana waxa weeyaan yaan ku canaananayo reer tolkay anigu cay ma aha, laakiin runta walaal dadku waxay imika runta u yaqaanaan cay waa canaan. War yeena aan ku mashquulno ciil afween iyo laba reer oo reer Sheekh Isxaaq ba islaayay. War ciidamadan gardarrada wada ee Sool iyo dhulka aan lahayn ku dagaalamaya iyo xuduudkan beenbeenta ilaa Ingiriisku meesha inaga inagu ma balamine. Dadkani daraawish ba ahaan wala dagaalamay way diideen. War aynu gardarrada iska deyno oo aynu kusoo noqono deegaankeenni oo aynu uga nimaado dadka dhulkoodii aynu xoog xoog ku haysanayn leenahay. Dowladu waxa leen dowladu ma jirta bay dowladda Soomaaliya ma jirta bis inaga dowladda reer been u dowladeena inaga hor heera aynu dhulkooda uga soo baxno oo aynu burcay Hargeysa iyo Gabiil cidna inama soo doonan. Imikaba taariikhda meel ku qorto gardarro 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 inaga maanta wallahi gardarro dadka aynu dhulkooda uga soo baxno oo aynu lasacanood ka soo baxno oo aynu xudun ka soo baxno aynu Igori ka soo baxno aynu Arac Cadeeye ka soo baxno aynu dhulkayna lahayn oo ka soo baxno cidna inaguma gardarroonayso dhulkiina nimaad. Laakiin fariidnimo ma aha iyo ma aha waxa la yidhaahdo waa gardarro garabug. Culimadana waxaan leeyahay haddii Ilaahay garanaysaan oo kitaabada akhrisanaysaan dee kitaabku ma dhigayo inaad reerkiina oo qoro kitaabaysaan wuxuu dhigay inay cadaaladda dul istaagtaan. Haddaad tahdaan laba reer maalintii islaayaan oo inaga oo reer qansixina kitaabada ha la qaato rabada reer oo dadkan kale inala degan leen waqooyi inaga oo qodhama deganay dhahadaan kitaabku ma qabanayaba iyaga xagga siyaasada waa arrimo siyaasadeed dee Ilaahay wuu arkayaa. Ilaahay Allaah raxmaan kaama qiyaameyn karaysaan wadikaasoo kitaabadiina iyo kontinara kitaabaa geey cilafuun bal waxa ka soo baxan waa waxaad ogtiin dulmi baa isku wada raacdeen kama kitaabaa kitaabku xoog weyn cadaaladda iyo dul u soo noqda oo dadka u soo noqda inaa ilaaha raxmaanka waayo Ingiriisku meel kuma u sii qorin oo mu oran intan oo dhul iyaga leh. Dadkani daraawish bay ahaayeen, Sayidkii bay lahaayeen, Ismaaciil Mirey lahaayeen, intaasoo kuno gobonnimo u dagaalamayeen, sharaf u dagaalamayeen, iyaan la duleynin cala khalifna ma matalo, baashana ma matalo, qof kalena ma matalo. Annaga qof baqanayo oo lacag yar qaato daraysanaya dee ma dhegaysanin idinkuba waxaa taadaan Matiina muxuu yidhi madinahadiina durinka ka wareed Matiina dowladda Soomaaliya qayb baynu kanahay ra-iisul wasaare kuxigeenka leenahay haddaad qabiilka hadlaysaan guddoomiyaha aqalka sare wasiiradeenni waanaga halkaas ku salaamayna. Marka aada reer Soomaaliya mid weeyaane wax dowladda reer riyadana dad ku dilaysaan iyo dulmigan iska daayo idinkuna u soo noqdo Soomaalinimada saasaa wallahi runtu ku imanaysa. Inta ka dambeeya haddii intaad garan weydaan sixir bararka mushaakilka dowlad la-aanta hanuunka intuba idinku soconaysa cadaa imika kitaabadii baa la jibiyay. War maxay idin haray kitaabyaad dad ku dhaaranaysaan meel kale laga boodayaaba. Marka aad iyo aad baad salaamay ummadda Soomaaliyeed waxaan caawa isagana kasoo gali doonaa kuwo kaloo tashuush leh wada oo beenalayaala oo maalmahan ku soo celinay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mura soo dhex kala dhex kale waa beentood warku cadaanan aan idin keeni doona arrimahan meesha ka yimaadeen. Aad iyo aad baan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.